dagaalka abi axmed wado wax taageeradiisa inoogu jira ma garanayaanu burburka iyo khasaaraha iyo barakuc weyn soo gaaraya iyadu dhexda istilayso innaga wax tanoo inoogu jirta sidoo baahiye telefishinka qaranka ethoobiya madaxweynaha somaliland yuusuf biixi cabdi ayaa waxa uu taageeray dagaalka ay dowladda ethoobiya ka waday waqooyiga waddankaasi u dhexeeya xoogaga tplf iyo dowladda dhexe ethoobiya haddaba shacab ku dhaqan magaalada hargeysa ayay wax xisaabo kala duwan uga hadleen taageerada ay somaliland muujisay dowladda dhexe ethoobiya ee baahiye telefishinka qaranka ethoobiya ay dal afrikaana dhibaatada ka jirta dalka ethoobiya qoomiyadda tigreega wayna wara saamaynaysaa ilaahay waxaynu uga baraynaa haddaynu nahay somaliland iyo soomaaliyaba inay nabadgelyo noqoto burburka iyo khasaaraha iyo barakuc weyna soo gaadhaya markaa somaliland ahaan waxaan ka taageerayaa iyadoo la yidhaahdo magacayga naynaasteeda libaax bari faarax aadan gaasna la yidhaahdo kilirka shanaad iyo dowlad degaanka iyo tigreegana aan in badan markii hore la soo shaqeeyey oo aan halgama aha in dalka ethoobiya ilaahay nabadgelyo ka dhigo oo ay colaadda ka nastaan wayna saamaynaysaa waxay nooga kadhiishaan jirinba kaymalaya hadduu tigre qabsado iyo hadduu qabsado maxaa inooga kadhiishaba wax allaale wax inooga kadhiishay taageerada dagaalka waqooyiga ethoobiya ka socda ma garanayaba de waxay dowladdeenu badda jaraa'idka ethoobiyan baa qoray laakiin dowladda aanu kamaan maqan laakiin wafdigaasi inuu jooga cagjar waan maqlayay laakiin wax dagaalka abi axmed wado wax taageeradiisa inoogu jira ma garanaya anugu oo soomaalila inugu jira ka faa'iidaysa maan fahmin anugu kayman doonaan haddee inaynu ka sii dembi galno hadduu doono tigre aroorta hadduu qabsado marka ma soo tamaanada yar bay naga xidhayaan waxba badda ahayna gelinina dhee ha kala adkaadaan iyagu waxay la muuqataa way ku saasantay waana si saxsooyin say la muuqataa in tigreega lagu taageero dowladda dhexe ethoobiyada waani marka rayaantayda iyo fikraantayda kasoo jeediyo way ku saxsantay somaliland iyadu dhexeeda istilayso innaga wax tanoo inoogu jirta ma jirta moogtay ma fahantay innaga waxa weeyaanu nabadgelyadeenna iyo inaynu ilaashanno moogtay iyo jaarnimada inaynu ilaalino kolba kii qabsadaan ayn beddan inoogu jirtaa moogtay laakiin wax kale oo maaragtay taageera iyo wax kale in midnaba ka godob galno ka maqan iyo ka jooga midnaba ya ma jirta moogtay oo dee anugu horta qaraahayga ma arka moogtay ya kowle waayo innaga hadduu kaasi soo noqdana isagun baa dowladda qabsanaya hadduu kale joogana isagun baa qabsanaya moogta marka mar walba innaga waxa weyaan tii qabsato wayn la shaqaynayna un laakiin wax innaga maaragtay inaan midnaba raacno maaha waa innaga xuduudeen iyo dalkeennu u ilaashano dowlad baanu inaga lafteenu kolena dowladda matalan oo kale haddii ay taageertay de koley dowladda ethoobiya waa soo dhoweynayaa waayo maamul dhisan oo maanta jira inuu burburo dani inuguma jirto ethoobiyana maanta dowladda federaalka hadday meesha ka baxdo wax laga yaaba sida daadka inayna qaadaanba marka inagu dowladda federaalka ethoobiya inaynu taageerno dan baaba inugu jirta gaaray cunta qolada la dhaa tr t v ba dhaa gaaray cunte qolada t b l f na kole idee dan in meesha ay dhaafaan ayaa wanaagsan oo qaran dhan oo jiro shaqaynaya ay doonayaan dayna duwiyaan taasi dan inuguma jirta innaga innaga ethoobiya jirto saa u dhaqan ayay dan inugu jirtaa oo dee kala dameynteedi iyo dowladnimadeedu jirto ayay dan inugu jirtaa in jabhadii meesha qabsatana dan inuguma jirtaan lahay maxamed talxa iyo maxamed cali aadan wararka telefishinka madaxa banaan ee star gudaha magaalada hargeysa abka dahab blas iyo casriyeynta adeegyada shirkadda dahab shiil macmiil ma ogta in shirkadda dahab shiil ay kuu soo kordhisay applicationka dahab blas oo kuu fududeynaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee edahab dahabbay iyo adeegyada shirkadda somtel weliba dahab blas waxaad ugu isticmaali kartaa dal iyo dibadba haddaba sidee ayuu u shaqaynaya applicationka dahab blas gal app store-ka ama play store-ka mobaylkaaga kadibna raadi dahab blas marka uu kuu soo dego isdiiwaangeli adiga oo raacaya weydiimaha isdiiwaangelinta ugu horrayn ku qor nambarkaaga somtel emailkaaga samaysana baaswood kuu gaara ugu dambaynna geli nambar sireedkaaga edahab intaasi kadib caadi ayaad u isticmaali kartaa adeegyada ku jira applicationka dahab blas adigoo lacag u diri kara qof kale wax ku iibsan kara xawilaad dibadeed samayn kara lacag dhigan kara kalana bixi kara akoonkaaga dahab shiil in ka badan $160 oo caalamka ayaad si toosa xaddi kasta lacag ugu xawili kartaa
أبك الدهب بلاس شركة رؤية شخصيات انتبا أديكو استعمالي أبك الدهب بلاس وحد أديك الدهب بي لعقو ودري كرتاه كنا معمولي كرتاه إن كبضان دوركم أديك إمبسا يدالك هكينيا ياد سيقنا لعقو وحولي كرتاه حد كستا أديكو اللص عمكرا دمان ندغدغي ذا دمالي ديت إي دهب إيا بانكي غاق أديكي دا الصمتل عياد يغالا كيه ليسا أبك الدهب بلاس أديكو دمان بحرموين كو هادالك أديك مراد إيا إنترنت كوكا قدح شبانكرا حد كستا إيا حل كستا با دهب بلاس وكوبستا أديك كستا إيا حافظات فضل مركز تأيي مركز تبع كو استعمال أبليكيشن كدهب بلاس